السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتهى بوندق استيال كسو دوادة برامجكي حقوقال برامجكي ان حقوقال قضب بكل دوان ايا اينو كسو قادن دونا وحانا كميدا قضب كي برامجكي تحانا هاي نوغو اها مالك استو اصابتيا افرين تا دستور كا وحاكلو برامجكي اتكو مغلد دون تان قدوميا هاي اد او ديار قروغا افوين كا ايا كايد كراشين كا اقاري كا سوبالي لان او كوار بحيي دادالة دو حكومة دو اي وجه تسيدي قربد لو قارسين لها دادك اي ابارتو ساميسي قضو بضا عاسي ايا برابجكي انو حقوقال ادكك بغندو تان وي إلاها وان هوانكو أسليي أحذيقاها إيقاتان أسليي soo qaadano haatan dhigaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena xogogaal waa qodobkii dhigaystayaal taxanaha barnaamijkeena ugu ahaa maalin kasta oo sabtiya ee fariinta dastuurka waxana maanta aynu ku soo qaadanayna sharaxaada qodobka 19aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlaya sida loo soo xulayo xubinta golaha guurtida waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya qodobkaasi garee qaar markaa ugu horeysa waxa aad sharaxaad ka bixisaa macnaha iyo ujeedada qodobkan 19aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland bismillaah qodobkan runtii wuxuu ka hadlayaa marka eegto shuruudaha ama waxyaabaha loo shirdiyay inuu buuxiyo qofka xubin ka noqonaya aqalkan ee hadhowsoo noqon doona ka mid noqon doona aqalkan odayaasha runtii lagu soo dooranayo ayuu tilmaamayaa waxaan u leeyahay qodobkani aqalka wakiilada xubnihiisa waxaa lagu aqalka guurtida u jeedaa xubnihiisa waxaa lagu soo dooranayaa shuruudo la mid ah kuwa lagu soo doorto aqalka wakiilada marka laga reebo aqoonta iyo da'da aqoonta iyo da'da lagu soo dooranayo way ku kala duwan labada aqal laakiin wixii kale waa iska mid soo hana aqalka guurtida da'da iyo aqoontu laga doonayaa waxay tahay da'da horta waa inaan 45 jir waa inaan ka yaraan maadaama aqalkani aqalka odayaashii uu yahay sidoo kalena waa inuu aqoon iyo xeel dheeri u leeyahay arrimaha diinta iyo shariicada iyo sidoo kale dhaqanka marka laga hadlayo aynu leenahay waa inuu aqoon u leeyahay maadaama aqalkii dhaqanka ayaa u yahay inaasu qodobkani ka hadlayaayo macnaheedu ay noqonayso markaad eegto dhammaan shuruudihii kale way ka siman yihiin aan ahayn labada aqalka de wakiiladana da'du waa 35 markaad eegto runtii aqoontooduna waa heer dugsi sare iyo wax u dhigma
وانقرت مركا يعني دول استاجنا هذا بقى دقة أو شروطها لبضة حلبانة لبضة قلاء لوصل كلا دورنا يأكل دويهين قلها جورت ده محاد دقة دوشني يعفرتهم لوجس ريسي بسم الله والسؤال هذا مهم محاي يقول كلا دوينا دين وانو لبضة وانو ران كرنا صراعين كرنا دقة يا غانت محاي يقول كلا دوينا دين كو أرتد دقة واحد يقول كلا دوينا دين مركز إعطو دقنك ما دام قلت جورت أقل دقيه لكن كعدي هنتي هرمود كوهان جتوى عيو ده واحد هاي يعني عقاش هاي أو ضياش هاي سألوا ما دام قلت ناقد كوه ضياش هاي قلت لكنك ده ده كي ده يا رسول قلي ما يان سألوا جيت بقى ده لان يرنم أنا واحد على جبهة ما كده توشني صوت إنه يوم يلا حصل على جبهة سألوا جيت بقى هرتشين أفرت كان ده لان لا وحري صدق كلامنا حلي كان وحلي وقف قدام مسك حد يسوي هنتي أي سر اسمي أي ده وطري سر هنتي وأنا حلو جدا رنتي أيش كيو يا رنتي نبي محمد عليه السلام يا لوسو تشي سكر السعرات وحلو بقفك قودي سو قب هذا مركزي ولاي هيا ودو وأنا حلو جدا رنتي رنتي قفك قف في عيني هاي وقعنا سيف عنو قاري كرو سبب تمرك هذا ده لو سن لو جب دي عقل كلا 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 شانس تكير دنيرة وكهجري كر طبعا رنتي إن وصاب تهو يا عقل كان عقل دقان ورا قناة أضيون بارنتي طبعا ده أيه هو جامي شري ما كده يكتوما إلا ما تنه هو جامي رنتي ويا أقول هذا هو حاكي تيجا ina qoon kala duwan aqalka guurtu aqalka qooneed ma sarkab sarkab bay noqon moqta muhiimno ma hayaguna qoon maadi ay barteen jaamacad ka soo baxeen laakiin iyaga waxa muhiim ah inay yaqaanaan way fahmaan dhaqanada bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed iyo bulshada ay u nooshayo iyo dhaqanadooda si marka arimaha amniga ay u timaado ay dhaqanada u garan karaan oo in badan baynu dayax khilaafaad ku xalisana dhaqanno way xeel dheerayaal xaga dhaqanka ay ku xeel dheerayinay soo kala diintii oo kala iyaga waynu ku xeeleeraadaan oo qofkii ku jiray waynu ama labadaba yaqaano ama mid kamida halka kuwan kale iyaga laga xireeyo aqoonti maadiga ah sababtoo ah iyagu waxay ansixiyaan curiyaan ba xeerar runtii ku dhisan aqoon maadiga oo baahan sida maaliyad oo kale aqalka maaliyad oo kale awood ma leh sababtoo maaliyadu waa mid u baahan aqoon kala lacagta laga hadlayo sababahaas la oran kartaa way ku kala duwan yihiin oo way kala leexsameen sababaha keenaya in runtii shuruudahan ay ku kala duwanaan waa inaha san oran kara waan gartay marka gariiqan la eego bulshadeena iyo habnoleedkooda dhaqanka iyo ilaalintiisa iyo hab dhaqanka bulshadeena ee laga rabo qofkan xildhibaanka ah ka noqonayo golaha guurtidu maxaa ugu muhiimsan oo meelheeba ugu muhiimsan inuu aad awood u saaro runtii marka laga hadlayo guurtidu waa inuu yahay mid ku xeel dheer gaar ahaan dhaqanada mujtamaan ku nool Soomaaliland ee waliba kan waa aqal inta badan de habku imaan ka hab beeleed buu imaanayaa runtii oo de inta markii horeba ku yimid marka damana ku le rajadu waxaan rajaynaynaa inuu san ku iman doono oo laga soo xulo doono in beeleheena Soomaaliland ee reer Soomaaliland ee degan saaxiib sawas ka dhaxarto en hadaba aqal kan markaa degto hab de dadban buu iman doonaa doorashadii markaas ee waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa waxay tahay runtii bulshadu sida ay u nooshahay iyo dhaqankooda soo jireenka ayaga hadaba waa inay aqoon u leeyahay marar badan de wax laga yaaba khilaafa amniga iyo reer u dhaxeeya inay ay xalin doonaan oo ay de hormood ka noqon doonaan xalkooda iyagu oo inagu habka inta badan wax ku xalisana marka inuu dhacdo inta badan marar badan way dhici kartaa khilaaf kuwa sax iska caadi iyo iska sunnaan nolosha deewana dhaqanka ay garanayaan mujtamaaca ay ku dhaqmayeen wax dadka lagu kala saaray inaga marka deeqto ganacsigeenu ama marka ma taqaanaa khilaaf yimaa dad wax lagu kala baxay ilaa maanta dadku aaminsan yihiin waa dhaqan baa badan sababta ugu muhiimta inuu dhaqanka qoon u leeyahay gaar ahaan marka laga hadlayo hab dhaqanka dhinaca khilaafaadka lagu xaliyo ayaa oran kara malaha waa taa ugu muhiimsan iyo dhaqanka guud ahaanba waa laga rabaa waan gartay mustaqbalka ma la arki karaa golaha guurtida xildhibaanada golaha guurtida ama xubnaha golaha guurtida oo ku imanaya nidaam doorasho waayo waxaan ognahay wadamo badan oo inagana la mid ahaayo afrikaana sida gaano oo kale in aqalkan oo kale la hayaadeeyay oo nidaam dowliga laga dhigay halkan imkan naga wari ay taagan tahay inay ku yimaadaan uun shuruudihii markii ugu horeeyay ay ku imanayeen runtii marka deeqto inaguba aqalkeeni ama odayadii noo tirin jiray geed hoos ku tirin jiray damaanta inaguba hay'ad dowliga ka dhigno golaha guurtida noqday laakiin habkii lagu dooranayaa wali runtii aad moodaa inuu naga sii xilan yahay habkii dhaqanka marka ma laga guuri karaa qaab duqnaadiyada marka dooran kara mustaqbalka way iman kartaa markii inuu korno way iman kartaa mustaqbalka oo waxii loo diiday ma jiro laga maarmaanna way tahay si looga koro habkan qabiliga way keensan doontaa inta hore laakiin marka aad eegto waxaad mood waxa uu muuqatay inuu san ku socon doono waa runtii arin muhiim ah marka laga hadlayo waan kartay
فقرات اللباد قدر كان وحا وتنام يا إن قفك قلهن إسوسو شرح يا النقض قف له أقون دينات وفي عن سد لجوء جاني يا قف كاسينو أرنت إنه أقون في عن الدينات وليه مركا إسوسو شرح يا رنت يوسفالة ذو بهيمو لو نسكتري كرنا حران كرنا أقون دينات مقف ليه هاي أما بق أقون أمو هي حليرة دكان سهل هو كرنا كرا وسؤال ذو مهمة مركا شروطه الله بينا يو قف كان يعني لو صاحوا ليه إن هرت ده يجا أنت بدن دين تدوح ولا جايبون قف كصوب حبة جامعات أما مدارس أو شهادة بس تواصل رجع لكن شهادة نود حليق عصر جام مثل وح وح لو حلو قعدية ونحليق عصر جاتي بيرجوا هري لكن دي ميتشري تشري مركا هذا ده يكتور ده كان كوك على يمك مركا ده هذا يو يدين تبع وحلو هو بين كرا واحد شرح حلقة صار هن دين تدي لقى برضه والله يقان عانا شرته قف كان الحلقة هن إنه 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 ميتشري لو يقاني يقول يا قف دينك كهلا وما تديك وعي قليه ووو وين لجس ومن هالحلقة جرّن كرو سو كلا وحلقة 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 جرّن كرايو كراي دتك حلي دتك شيء مركو برينه مشاليت دينته وكبرينه قوه وكبرينه دتك وده برينه كرنا إذا نحكي على قطع رأي كره خلنا نسمع كلاجها الله وقاب لا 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 هو بين كرو شو ده كرنا ما كلاجها الله يو دكان كوا كرنا ده وحلي إيج وحلي وحلا هو بينه يا جسكر الله هو بين كرايو حلو هو بينه يا daqan yaqaan dadka laga hadlayo qofkani ma ka dhex muuqan jiray oo ma yaqaanaan oo ma ku ogihiin inuu dhaqanka ma taqaanay oo wax ka yaqaan oo arimahan ma taqaanay dhaqanka uu yahay mid hormood ka ah idan wax wax loo hubin karo waa hab isagana la yeeyay runtii de loo een hadii ay su'aal timaado inta badan dad qof markuu dhaqan yahay sabab qariyaba runtii baka laga hadlayo waxa ka soo dhaqanka hadlaya ama arimaha dhaqanka ee bulshada mar walba dhex taagan ayaa arkaa dhaqan yahanada kala way yaqaana kii go inba intii de isku degaan iyo was karana sa marka kuwaas kale waa la weydiin kara diinto kalana de dadkan kale ee diinta majalisada wada soo wada fariisteen oo kale ayaa iyagana hadhu toola hadii la doonayo tixraac iyagana de laga tixraac kale la weydiin kara oo inta badan de labadan boqof ka yaqaan inta badan qof qarsoma ma oo bulshadeena ma ka dhex muuqda runtii waan gartay golaha kale wakiilada marka ay noogno soo doorashadiisa xubnuhu waxay ka soo dhaxbaxaan ahsaab bay ka soo dhaxbaxaan oo deeyagaaba hadhow hadii qofkii aanu qalmeen uu noqdo halkaas aba lagu reebaa hadii golaha guurtida la soo xulayo iyo awooda la soo xulida iyo shuruudahan eegay runtii de xeerki waxaan ino faafayn lahayn dhamma jiraba shuruud waa taa xeerki waxaan bay ino faafayn lahay habka doorashada ku imanayaan xeer baa qeexi doon suur kaga tahay xeerkiina ilaa hadda rasmi ma waxa rasmi ah waxa soo baxay aqaladan shirciyeynta madaxweynuhu saxayma jiro sida awgeed su'aashan ka jawaabidaydu ma aha mid aan ku dadeey karno inkastoo loo oranayo de waa arin laga tashan doono hadana xeerka kulli nidaamin doona cidu siiyay marka awooda ayuu maana awooda yeelan doonta insha Allah marka aynu taariikhaan dib ugu noqono golahan maanta jooga xubnaha golaha maanta jooga xilligi la soo dooranayay ay imanayeen shaqada yaa soo xulayo oo lagala xisaabtamay markoodi hore runtii de marka laga hadlayo beriga hor habeelad baa lagu xulay oo runtii waxa ku yimaadeen habeelad oo markii aanu de runtii waana markii runtii yani shirki burce 1900 iyo 1900 dowladnimada baan ku aasaasnay Soomaaliya ku kulantay halkaas ayaa gudiye laga sameeyay gudiyadaas markaasii ka socday runtii beelaha ay ka socday dhamaantood ayaa la sameeyay markii dambana hab wada jir ayaa loo soo xulay aqalkan ayaa guurtida runtii waana aqaladii ugu horeeyay inuu yeelanaba marka laga hadlayo markii dambana waxaan ku darnay hay'adda suuliga haba lagu daray sababtoo ah door muhiim ah ayay ka ciyaareen dhismaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya runtii aqalkani waxaan jiray markaasii wufud ka kala socotay aqala beelaha dhamaantood oo iyaguna markaasii dhamaantood ee loogu talagalay inay dhamaan si qarankan marka la aasaasiyo bulshada ay ka wada tijinto dhamaan bulsho kastaaba waxa soo dirsataa mar heer kastaaba cid ma tasho muhiim ah oo dhamaan cidba kama maqlin runtii Soomaaliland marka laga hadlayo waxa lagu heshiiyeyna de waa hada suurkan wuxuu ka yimid xaqiimada uu ka yimid runtii marka lagu hadlayo marka habkii barka hore soo xoree beereed ayaa mooday la maantana in la daba socdo runtii wuxuu diidayna ma jiro mustaqbalka in laga guuro arintaasi marka inahaas ayaan idan ku soo koobi karnaa laakiin mar walba kulli xeerarka soo socda inuu sugano ayaa faahfaahin doona fasiri doona runtii su'aalahan oo si xeel dheer uga jawaabi doona waan gartay maxay tahay fariinta bulshadu ay ka baranayso qodobkan 19-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkan runtii waxaan ka baranaynaa dhowr arrimood oo ay ku horeeyso marka koowaad ee aqalka golaha guurtidu
inuu ku iman doono runtii inuu yeelanayo shuruudo xubnahoodu marka soo dooranayo daadiyo kale shan iyo afartan inay tahay tusaale ahaan qofka ka mid noqonaya aqoonta looga baahan yahay oo kale inay tahay mid diineed iyo mid dhaqaneed inuu qofku xeeleeri u leeyahay ama uu aqoon u leeyahay aqoonta inta badan kan la sheegayaa muhiim ah inuu aqoontii jaamacadaha shahaadada lahayd ay tahay maaha waa mid muddo kusoo shaqeeyay kusoo dhex jiray inay tahay ayaa runtii ay ahmiyadda koobaa tahay sidoo kale waxaynu ka baranaynaa shuruudaha labada ma kale ma shuruudaha kale oo dhan wuxuu kala sameeyaa qabka wakiilada oo tusaale ahaan shuruudaha kale waxaa tilmaamo ka hadla qodobka koobii afsanaad ee dastuurkeenna waxaana ka mid a inuu qofka muslim yahay inuu diinta ku dhaqmo inuu akhlaaqad iyo asluub wanaagsan uleeyahy xilkas qof xilkasta yahay iyo inaanay xukun maxkamadeed ku dhicin oo kale iyo inuu maskaxaan iyo jirahaanba shaqadii gudan karo waa shuruudaha kale ee runtii laga rabo weeyey ayaynu ka baranaynaa waxaa kale aynu ka baranaynaa runtii inuu qodobkan kaaynu ka fahmanaa aqalkan guurtidu inuu yahay aqal dhaqaneed iyo aqal diimeed sida shuruudahaba loogu xidhay runtii ay tahay inuu diin iyo dhaqan uu aqoon iyo xeeleeri uu leeyahay inaasaan soo urunay haatanna aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna xogogaal hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka somalilan ayaa toddobaadkan magaalada hargeysa waxa ay ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee aafooyinka guddoomiyaha hay-addaasi oo halkaasi khudbad dheer ka jeediya ayaa waxa uu ka warramay dadaalada xukuumadda somalilan ay ugu jirto sidii mucaawino loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay si ay uga soo kabtaan waxaana guddoomiyaha hay-addaasi faysal cali sheekh maxamed hadaladiisii ka mid ahaa labadii sane u dambeeyeyna dhibaato culus baa runtii 2020 laba jeer baa xukuumaddu gurmatay sanadkan 2022 guddidii heer qaran maalin walba runtii waa u hawl joogto ah oo ay ka shaqaynayaan sidii ummadda wax loo gaadhsiin kari lahaa tusaale ahaan sanadkan waxaa la qaybiyey biyo aad iyo aada u fara badan oo ilaa 24,710 booyadood ah waxaa la qaybiyey ilaa 60,496 raashina oo qoys oo ilaa 365,000 oo qof bil raashinkeed noqonaya haddana waxaan bilaabaynaa feyskii saddexaad oo qaybinta ah oo ka bilaabmi doona gobolada dalka oo dhan haddii ilaahay yidhaahdo toddobaadkan soo socda haddii ilaahay yidhaahdo khaasatan bulco ayaan ku dahfuri doonaa isniinta haddii ilaahay yidhaahdo qaybna xaggan ayay ka bilaabmi doontaa dhinaca galbeedka gobolada bariga oo dhanna 8 gobole barigaba runtii waa ay ka bilaabmaysaa haddii ilaahay yidhaahdo waana wax xukuumaddeenna iyo dowladdeenna runtii madaxweynuhu nagu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii heer qaran runtii ay ka shaqaynayaan aad iyo aad baana runtii dadaalkoodaas xukuumad ahaan iyo dadweynaheena kale ganacsatada ah iyaguna dhinaca biyaha runtii sanadkan ka qayb qaatay ilaa iminkana ay taagan tahay oo loo baahan yahay runtii inaynu gurmanno waxaan kaloon aad iyo aad u jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo hay-adaha caalamiga ah kuwa qaramada midoobay iyo kuwa kale ee samafalka oo mar walba runtii inagala qayb gala sidii aynu ummaddeenna iyo communitygeennaba runtii aynu ugu gurman lahayn joogtay noo noqotay dhibaatadani waase wax u baahan inaynu ka fikirno keliya maaha gurmada inaynu ka fikirno bal sidii xal waara aynu u heli lahayn khaasatan dhinaca biyaha oo ka koowaad mar walba inoo noqda oo u baahan laba diyaar garow oo ah in wixii inoo shaqaynayay ceelala ma dhaadheer ama kuwa kaleba la dayac tiro mar walba gacanta lagu hayo oonay kusoo beegmin xilliga abaarta in ay qaar badani ay fadhiyaan taasina saamayn badan bay runtii inagu yeelataa kharashkeediiyo hawsheeduna way badan yihiin waana wixii guddida iyo wasaaradda runtii biyuhuba ay kaalin weyn runtii sanadkan in ka badan 60 ceel ayaa la kiciyey ceelal badanna runtii waa la qoday qaarna iminkaa qorshaha ay ku jirtaa dowladduna runtii xukuumadduna aad iyo aad bay xoogga u saaraysaa sidii dhibaatooyinkaas aynu qayb uga geli lahayn laakiin waa arrin u baahan iskaashi guud oo ganacsatada iyo dadweynaha iyo dowladduba runtii inay iyo degaamaduba inay ka qayb qaataan oo la iskaashado oo
eriyooyinka ballan iyo ka qodmi karaan ama dhaamam iyo eriyooyinka ceelan dhaadheer laga heli karo biyo ku filan intaba in aynu samayno si aynaan u noqon sanad walba gurmad iyo hawl uun aynaan ugu jirin aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinayaa intiina ka soo qayb gashay barnaamijkii xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno waa farsamadii nimco cabaashe iyo maxamed xabiib oo dhammaantay dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo adduunya dhammaanteed waan ku ilaaween adduunyada dhammaanteed waan ku ilaaween kan katha wari aragtida di ur kan katha wari aragtida di way ilaha wan hawanku asliyey ahdigaad igatan asliyey Asliye, ahdigaad igatahan asliye.
dhaqaygiyo addinkaygu baa inay ku eedeen fallohowna in dhaqaygiyo addinkaygu baa inay ku eedeen damant
وان كوي لاوي اورو كان كتا ولي اركت دادي اورو كان كتا ولي اركت دادي وي الا هوان هوانكو اصلي احذقها بيقتها اصلي